maalmahan ugu dambeysay uu ka hadlayay arrimo aada u xasaasi oo aan fiicnayn in waqtigan la joogo iyo xaaladan la joogo ay madaxda axsaabta iyo madaxda qaranku ay ku hadlaan oo aada aan u dhibsanay, la yaabnay, aada u foolxun. Mustaqbalkeeda iyo madaxnimadeeda ay doonayaan inay hogaamiyaan aanay wax alla wax fikradooda ugu haystaan aanay jirin. Guddoomiyaha xisbiga wadani dagaaladii sokeeyahana ma joogin, kuwii shisheeyahana ma joogin, labadaba wuu ka maqnaa. Laakiin waxaan hubaa in saaxiibadeeda mustanbeedka u ahaa 18-kan in mustanbeedka u ahay talooyinka ay siiyaan mid ka mida tahay. Laakiin tii ugu liidatay ee ugu diciibsanayd bay maanta siiyeen ee ugu liidatay waa wax laga xumaado. In dagaal sokeeye laga sheekeeyo maanta iyadoo xilliyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbiya aynu marayno oo dib loogu noqdo dagaalada sokeeyada cabdiraxmaano ee dalka soo maray maad joogin waa lagaaga sheekeeyo, waliba si khaldan baa lagugu sheegaya. Aan ku saxo ma waxba kama ogid. Dagaalada sokeeye waxay lahaayeen allaha u naxariistay laba hogaamiya ayaa kala hogaaminayay, maxamed xaaji ibraahim ciigaal iyo cabdiraxmaan axmed cali bay ahaa. Labaduba maanta waa mootay, labaduna golo wasiirey lahaayeen oo hogaaminayay dhinacyada kaga jiray. Maxaad u sheegi weyday golihii wasiirada ee cabdiraxmaan axmed cali ee dagaalka hogaaminayay iyo kuwa ay ahaayeen? Xabaalahaad se ka sheekaynayso soo aragta labadaba xabaalaha ka jiray. Laakiin Soomaaliland waxay ula mid tahay dagaalkaasu dagaalkii asxaabta ka dhexdhacay iyo khilaafkii saxaabadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka dhexdhacay ee la soo hadalqaadkooda asxaabta laga xarantinimeeyey laga sheekeeyo ayay la mid yihiin dagaalada sokeeye. Waa laga bogsaday, kuwii wax ka bogsiyey maad ahayn, kuwii kuwa shisheeye wax ka galay maad ahayn. Laakiin maanta nabarkaa inaad xoodood kambayn ka dhigataa waa ayaan darawey, waxay muujinaysaa si aad u maran tahay. Wuxuu yidhi hadraawi naan leeyahay habcasane madigaa hoggaansho ah haybaaba sidashaa hashan sahan u noqon karaa, heemaalka qaban karaa, higse karaa, asaaga qarannama hitiqi kara. Ninka maanta qolo ku kaamay garanaya xabaalaha halkan ka qoyan oo hebel baa geystay. Adeer dalka hore wuxuu iga soo dhacayna ma ogid, sokeeyaha wuxuu ka dhacayna ma ogid. Laakiin maalinba wax lagu sheegaa baa lagu dhaha waxaa ku hada in badan baa lagu xuniyo, lagu yihi warxada la xuniyeyo iscadeeye ala ilaah maantaad haadaan ka dhacda sokeeyo aanad garanaynin meeshaad gunteedu ku taallo. Taa waxaan leeyahay dagaalada sokeeye axmed maxamed maxamuud siinaayo iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee cabdiraxmaan ninka lagu dhahdo xasan ciise jaamac, labadaa nin mooyaane nin dagaalka sokeeye kaba fayoobi ma jiro, nin ku ciil qabaana ma jiro, nin walbana wuxuu ka xun yahay inuu dhacay. Laakiin adigu maanta waxaad ku faraxsan tahay inaad xoqdo oo aad nambarkaa diirka ka qaado waxaad se ka heli baanan garanayn anugu. Waxalla wax kuugu jira oo aad ka heli doonto aniga iima muuqato. Waxaad tidhi taariikhdayduna way cadday, tamuusad biixina way cadday, waa runtaada. Taariikhdaadu way caddayo in Soomaaliland xilliyada ay ugu xumayd aad ruushka joogtay 96 dalka timi bay ku cadday oo lagu ixtiraamay oo ra-iisul baarlamaan lagaa dhigay oo lagu ixtiraamay xisbiga lagu soo saaray. Muuse Biixna way caddayo, waxay ku caddahay inuu halgamaa dhiiggiisa u horay Soomaaliland yahay uu bixiyey, waa runtaa way cadda. Laakiin cidda runta laydin kala sheegaa unba dee yaa waajibku waa in runta laydin kala sheegaa, in walba laga dhiga sida mulduq maaha u qabiil dabada geliye, waa in runta laydin kala sheegaa, way caddahay. Waxaa kaloon ku darayaa waxaa tidhi la fadhiisiga dowladda xamar iyo hogaamiyaasha xamar ninka akhiru u diraya baa tidhi dadkana la fadhiisigo ninka la fadhiista ka dhow baa tidhi ninka la fadhiista hogaamiyaasha xamar ninka aakhira ayaa nooga dhow anaga, inaan lala fadhiisano, inaan wax la qaybsano, iyo inaanu u tagno xamar inaanu aakhira tagna nooga dhow. Waana loo tegay xamar sidii looga dagaal gelin lahaa, rag baa u dhinto, dhiig baa u baxay, oo nafa maanta qaaliya ayaa aakhira ugu maqan, dibna waa loogu maqnaa doona hadday ina hunguriyeen. Hadday kula fududdahay inaad la fadhiisataa, waan arkay farmaajo leh, waan wada shiray maamulka xisbiga kulmiyey wadani. Hadday kula fududdahay in xamar qunyar loola fadhiista oo aada hogaamiyeyaasha soo baxaya ee kandidaytka aad xulxudatay, hadday kula fududdahay annaga way nala culustay. Waxaan ku darayaa anigu xogogaal baana xarbul ahligaad ka sheekeynaysa xogogaal baanu.
xilligu dhacay baan ogaa qayb baan ka ahaa lama qari karo waan sa qoomamaynayaa inaanu qayb ka noqonnay iyo inaanu qaskaa ka qayb qaadannay waa qoomamaynana nimaan qoomanaynayna kuma jiro soo hadalqaadkiisu si gaara buu noo dhibaya anigu gaadhi tignikabaan dee wata waa lay garanayaa burcaan ku dhaawacmay berberaan ku dhaawacmay hargeysaan laba goor ku dhaawacmay dhinaca kalena sidaasi lag bay ahay maxaad u soo ogaan weyde hogaamiyaashii dagaalkaa hogaamiyey agtaada fadhiyaa maxaad u sheegi weyde magacyadooda maxaad roolkay ka qaateen iyo qaybtay ka lahaayeen aad magac dhabi weyde maxaad xabaalaha dhinaca kale ay u soo arki weyde dhinac walba waa lagu dhimanayay laakiin ayaan darra somalilan soo martay oo laakiin caqli lagaga badbaaday oo laga bogsaday weeye waxay muujinaysaa sidaad quusta uga joogtay iyo qaybinta reer somalilan shacbigeeda kala qaybinaysaa siyaasad xumaantaada iyo hogaamin xumaantaaday muujinaysa leadership xumaantaaday muujinaysa waxaan leeyahay reer somalilan soomaalida waxay ku mahmadaa ninka ii xiiraya iyo ka ii hoolhoolaya oon kala aqaano waryaadha somalilane qaranimada somalilan maanta kala qaadqaad danteeda kuma jirtee difaaceeday danta ku jirtaa iyo midnimadeeda iyo isku duubnaanteeda iyo mid ahaanshaheeda iyo walaaltinimadeeda in qabiil lagu kaamay gareeyo oo reer lagu kaamay gareeyo oo maanta la damco in dad la gaara la calaamadiya waxa weeye ayaan darra weyn weyn kuwii roolka ku lahaa ee roolka ugu xun ku lahaa ee la ambaday qaranimada somalilan ee lumiyey haddii laga dayi waayo waxaa la xoqaayo annagaa xogogaalah annagaa kuwii ku dhaawacmaya annagaa kuwa dagaalka sokeeya dhibka ka soo gaadhay ah annagaa kuwii ka qayb qaatay ah annagaa kuwa qoomamaynaya ah wixii ka dhacay laakiin nin qun yar iskaga odhan kara iskaga eedayn kara cid oo wax alla wuxuu kala socdaa aanay jirinow waxaan ku leeyahay sidisididaada mooya dhuldhacaaga hubso waxaan ku soo gabagabaynaya shacbiga somalilan waa arkaysaan xisbiga wadani somalilan wuxuu ka wadaa qaybin anigu wuxuu ku helayana garan maayo qaybin buu ka wadaa wuxuu ka wadaa cunfi iyo kala sooc iyo qabaalad waana arrin foolxumaana sibdarra weyn weeye xisbi qaran oo aan cid waliba inay ku jirta ay ahayd oo dadka reer somalilan ay ka wada muuqdaan ay ahayd oo maanta halkuu dabada geliya arkaysaan waa ayaan darradii ugu xumaad weyn maxaa muuse bixi loogu eedanayaa keligii la leeyahay dagaaladii sokeey xabaaluhu yaa kugu soo sheekeeyey ee kugu yidhi muuse xaggeed joogta waxba kale ma socotid waxaan ku soo gabagabaynayaa waxay bartay dadka reer somalilan hadalkaagaas halka uu caqligaagu gaadhsiisan yahay waxay bartay inaad nabaradii sokeeye ee bogsaday ee aad xoqaysaa quus inaad taagan tahay bay barta tusaysaa waxay tusaysaa quus inaad ka taagan tahay shacbiga waxaan leeyahay reer somalilan qabyaaladu kala qaybi mayno qof walibana wuxuu galo iyo wuxuu saahilo iyo wuxuu yahay waa la og yahay ninna ma qarsoono waxaan anigu ku soo gabagabaynayaa war midnimada hala ilaashado qarannimada ay noo dana axsaab baynu leenahay tartan xalaala baa la gelayaa si siman baa loo tartamayaa ninba wuxuu ka helaa buu leeyahay dadka reer somalilan siyaasad wanaagsan baa lagu tartamaya laakiin dagaalo sokeeye iyo cunfi iyo qabiiled anigu garan maayo cid ay wax tarayso nimay wax taraysa garan maayo waxaa kaloo halkan ka caddaynaya anigu waxaan ka sheekay doonaa oo aan si taxanaha doonayaan jaraa'idada iyo tiifiyada ugu soo saaro isagu waa looga sheekeeyey aniga ha iga barto aniga iga baro iga baro siday wax u dhaceen ilaa 1991 ilaa 1996 maalintay dhammaadeen dagaalada sokeeye iga baro siday wax u dhaceen iyo mistegyada ay galeen dad badan oo aad u taqaano si dembaldhuq maxaa muuse loogu dhalalaya yaan lahayn wasiir daakhili labada dowladood ee kala hogaaminay cabdiraxmaan axmed cali iyo maxamed xaaji ibraahim cigaal ee khilaafku halka bilaabmay xaggeen miyaanu wasiir daakhili jirin mee wasiirka daakhiliga maleeshiyadu kii maray ololkii sheegta anaga kuu sheegi doone taxan aan ku soo saarayaae wallaahi in ragna hiiro noqon doonaan haddaan sheegayaae qaarna wallaahi in black liiska lagu dari doono siday wax u dhaceen waxaan ku soo gabagabaynayaa war somalilan waxay u baahan tahay wax isku wada midnimay u baahan tahay cunfiga hore iyo cuqdadda hore iyo naxliga in la bogsiyay u baahan tahay in la xoqo uma baahna
شعبك رئيس سومالي لان واحد ليه وارتا واي دين كلا عده سومالي لان نكاو حيرا ييه كاو هول هول ييه وقال عركيسان هذه يا دوما سنتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.